السلام عليكم ولعلينا الصوماليين المسلمين تعالم كمل كستاج كد شوكتان وارنقو عدلوس ميديا مانتا وحان الدين سو قد بندون ناقصون نتوسيسا نمحوين كإلهي نسيي سبحانه وتعالى اضي تطبا تنسن الجرأة او حانون كهيي كادي مرينكا وحاكوسي سيادي حانون كي وحو بوغدي دختر كي وحو تحيوا انقلين لغا غسميا كادي مرينكا اضي جينا وو اوغلا دي سي او حانون كا udaafo iyo kaadida oo ku dhagdhagaysay goortii lagu guuleystay qalliinkii dhaqtarkii wuxuu soo diyaariyay daawooyinkii iyo waraaqda uu kaga bixi lahaa hospitaalka odaygii markuu arkay waraaqda wuxuu bilaabay inuu ooyo dhaqtarkii wuxuu ku yiraahday haddii ay waraaqda lacagta ku qoran kugu badan tahay waxaan kuu samayn doonaa qiimo dhimis odaygii wuxuu dhahay ma ahan waxaan iga oohinaya waraaqdan ee waxa iga oohinaya in uu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala isiiyey nimco 70 sano ah oo aan ku kaadshayay imana soo dirin wax waraaq ah kam anta kariim ya Allah waad nimcaysaa addoommadaada mana dareemaan ilaa ay waayaan nimcadaada ha ilaawin inaad markasta Ilaahay ku xamdi noqdaa nimcada Ilaahay ku siiyey ma la tirin karo mana la soo koobi karo qaala tacaala وقليل من عبادي الشكور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومع سنتهين سبسكريب لها كنالك سينا شير قرية ورالهين مسلمين تنقارسية